gudoomiyaha gobolka sool mudane cabdi khayre dihir uu weheliya taliyaha qaybta bilayska maayarka degmada laascaanood iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan gobolka sool ayaa gaadhay deegaanka tukareq ee aagga hore ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan wuxuuna kulan ballaaran la qaatay saraakiisha ciidamada qaranka ee ugu horreeyaan taliyaasha qaybaha 20aad iyo weliba qaybta 20aad qaybta 7aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda somalilan taliye gaashaanla sare doolaal iyo weliba gaashaanla sare axmed huure libaax gaashaanla sare mahad cambaashe cilmankaasoo qaatay saacad ayay ka xog wareysteen xaaladda guud ee deegaanka iyo weliba deegaanka tukareq iyo faleeryaale oo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan kulanka kadibna wuxuu magaalada tukareq gudaheeda kulan ballaaran kula qaatay odayaashii waxgaradka deegaankaasi uu kala hadlay inay adkeeyaan nabadgelyada ugana mahad celiya sidii mugga iyo miisaanka lahayd ay u soo dhoweeyeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda somalilan intaa kabacdina gudoomiyaha iyo maayarka degmada laascaanood isjuwaa wasaaradda maaliyadda taliyaha qaybta buleyska ayaa saxaafadda kula hadlay xarunta wasaaradda maaliyadda ee deegaankaasi oo si aad u socotaan dhowaan ciidamada somalilan la wareegeen inaanu soo eegno baahiyaheeda dadku waxay qabaan kolley meel laba maamul ku kala wareegood garanaysaa aduu howlahaasi wacan odayaashii waan ka wada hadalay ballan kalan waa inoo dhimantay haddii lahayd mo waxaan rajeynaa insha allah wax walba inay guur ku dhammaadaan in wax walba nabadgelyo ku dhammaadaan kolley tukareq dee waxay ka tisan tahay somalilan waxaan kula socdaalkaga ka mid ah haddii aan degmada ku nimi maadaama aanu nahay degmo weyn inaanu degmada tukareq eegno baahiyaheeda dowla hoos ahaan waxaanu ka qaban karno inaanu soo daraasadayno taasina muhiimad gaar ayaa noo lahayd waxaanu ku sugannahay oo soo gaadhnay magaalada tukareq degmada tukareq oo afartii cishood u dambaysay ay ciidamada qaranka somalilan la wareegeen waxaanu u nimi kormeer indhayndhayn wada tashi iyo la kulan waayeeladii meesha joogay dadkii deegaanka ahaa dadkii deegaanka ahaa inaanu la kulanno dhinacyadiisa kala gedisan waa kulanka saraakiishii amniga meesha joogtay iyo ciidamada iyo kuurgalka howlaha iyo horumarka iyo nabadgelyada degmada wixii intaa dhaafsiisan ee sintaa looga sii gudbina maamulka iyo howlihii ka jiray meesha oo la dhaqaajinayo maamulka somalilan ka dhaqaajinayo isfahan wanaagsanna waanu kala nimi waanuna ballansannahay insha allahu tacala maantay taariikhdu tahay 11-ka bishii koowaad 2018 waa goobtaanu ku sugannahay aanu iminka taaganahay waxa weeyaan kastamkii tukareqeed ee dowlad goboleedka puntland oo dhowaan ay ciidamadu kala wareegeen gudihiisana waa tii dee aynu iminka eegaynay wariyahaan deegka dambe waynagii eegnay alxamdulilahi rabbilcaalamiin wax dhaamay jeeya wax khasaaro meesha ka dhacay ama dagaal ka dhacay ma jiro si nabadgelyaabaa ciidamadu ula wareegeen alxamdulilahi rabbilcaalamiin annaguna dee wasaaradda maaliyaddu maamul ka soomaaliyeed meeshuu maamuliyaddu ka baxo wasaaradu weliba iyadaa dee sheegata marka maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda somalilan xarumaheeda gobolka sool ayay ka mid noqon doontaa halkani ama kastam baa soo dega ama ciidan hanoo dega Yeah.